kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo magaalada Muqdisho la soo geliyay iyo golaha midowga musharaxiinta oo bilaabay wajiga labaad ee looga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka xog la xiriirto kulanka golaha midowga musharaxiinta ay ku leeyihiin Hotel Jazeera ayaan idin soo gudbin doonaa taliyaha ciidamada lugta General Biixi oo digniintii ugu dambeysay u diray ciidamada xilli ay sii kordhayaan toogashada xaqdarrada ee ciidanka ay u geysanayaan shacabka Muqdisho wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Boosaaso iyo Saciid Dani oo qorsheynayo inuu xoog xilka kaga wareejiyo agaasimaha ciidanka PSF Soomaaliland oo hanjabaad u soo dirtay ciidamada Puntland kuwa oo la sheegay in dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan deegaanka Buuhoodle golaha ammaanka qaramada midoobay oo u codeeyay in 3 bil oo kaliya lagu kordhiyo howlgalka ciidamada caalamiga ee la dagaalanka burcadbadeeda caalamkana dawladda Itoobiya waxa ay xirtay dugsiyada sare xilli dawladda Itoobiya maalmihii la soo dhaafay ay ka guuleysatay kooxda TPLF qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo dhaweysay ciidamada ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor kuwaasi oo tababar casri ah ku soo qaatay gudaha dalka Turkiga ciidamadan ayaa waxa garoonka diirudaha ee Aadan Cade ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka General Maxamed Tahliil Biixi waxana uu u jeediyay khudbad dardaaran ah oo ku aadan howlaha shaqo ee ay qaban doonaan ciidamadan tababarka ku soo qaatay Turkiga Biixi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadan oo qayb ka ah ururka 9aad ee Komandoska Gorgor ay ku biiri doonaan howlgalada haatan ka socda dalka taliyaha ciidanka dhulka ayaa xuseen ay ku kalsoon yihiin tababarka la soo siiyay ciidamadan iyaga ah waxana uu tilmaamay in looga baahan yahay inay u shaqeeyaan dadkooda sidoo kale waxa uu uga mahadceliyay dawladda Turkiga oo soo tababartay ciidamada sida ay mar walba u garab taagan tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay xoogga saartay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka waxana tababarro kala duwan ay ku siisaa Soomaaliya iyo xiriyo ku yaala gudaha dalkaasi Turkiga si kastaba soo dhaweynta loo sameeyay ciidamadan cusub ee loo soo tababaray dawladda Soomaaliya ayaa ku soo aadeysa xilli haatan dalka uu ku jiro marxalad adag oo kala guur ah kana dhalatay daaha doorashooyinka oo weli ay isku hayaan mucaaradka iyo dawladda uu horkacayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhanka kale taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa digniin u diray dhammaan ciidamada xoogga waxaana uu tilmaamay in tallaabo adag oo sharci ah ay ku qaadi doonaan askarigii dilaa qof shacaba Biixi oo soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay habeenadii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro ku tilmaamay in askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu dilo qof shacaba halkii uu sugi lahaa amnigiisa taliyaha ciidamada dhulka ayaa sidoo kale ku dhaartay in askarigii qof shacaba xabad ku furay in ay geyn doonaan tiirka sidoo kale taliyaha waxa uu intaasi ku daray oo uu yiri dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in qalqal la geliyo oo si sahlan xabad loogu furana xaq ma ahan ayuu yiri mana yeelayno arintaasi waxa uu hoosta ka xariiqay taliyaha in askarta haatan la soo qabtay ee loo haysto dilalkii ka dhacay Muqdisho habeenadii la soo dhaafay inay horgeyn doonaan sharciga waxana uu sidoo kale shacabka ugu baaqay in aysan qayb ka noqonin amni darrada oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka labadii habeen ee la soo dhaafay ayaa waxaa wadada Makka Al Mukarrama ka dhacay dilal loo geystay 3 dhalinyaro ah oo 2 ka mid ah ahaayeen walaalo wada dhashay waxana dilkaasi fuliyay askar ka tirsan ciidamada dawladda oo markii dambe la soo qabtay wallahi tiir ka maxtaradaan geeyayna anoo fursadaan ka faa'iidaysanaya habeenada waxaa dhacayay amni darro aada u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho dad shacab ah
dhinaca boosaasona gaadiidka dagaalka ayaa loo diiday inay galaan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari halkaasi oo muddooyinkii dambe ay xiisad ka taagan tahay taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii agaasimaha p s f maxamuud cusmaan diyaano wararkana soo gaarayo ayaa sheegayaa in go'aankaasi uu ka soo baxay madaxda sare ee dowladda puntland si looga hortago in ciidan taabacsan agaasimaha xilka laga qaaday ay galaan magaalada oo hadda ay ka socdaan dadaallo khilaafka jiro lagu xallinayo gaadiidka ciidamada ayaa lagu celinayaa halka loo yaqaano carmo oo qiyaastii 100 kilomitir u jirto magaalada boosaaso halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka puntland boosaaso waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka jiray dareen cabsi kadib markii ciidan iska soo horjeedo ay magaalada difaacyo ku kala samaysteen oo xaaladdana ay noqotay mid aan caga badan ku taagnayn dhinaca siyaasaddana golaha midooda musharaxiinta ayaa waxaa u bilowday wejiga labaad ee shirarka ay ku yeelanayaan magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya shirkaasi oo laga hadlayo xaaladaha waddanka iyo arrimaha doorashooyinka golaha midooda musharaxiinta ayaa shirkaasi uga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka oo si weyn ay u dhaliilsan yihiin ila ku dhow midooda musharaxiinta ayaa noo xaqiijiyey in shirka uu u socdo golaha uu yahay wejiga labaad ee shirar maalmihii lasoo dhaafay ku yeelanayeen muqdisho waxaana wejiga hore ee shirarka ay la qaateen bulshada rayidka iyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble shirka wejiga labaad ayay midooda musharaxiinta uga hadlayaan qaab dhismeedka golo cusub oo yeelan doonaan iyagoo qorsheynayo inay bilaabaan kacdoon la mid ah midkii badbaado qaran oo kale kaa oo ay uga hortageen muddo kororsigii labada sano ahayd golaha ayaa dhowaan sheegay in waxa ka socdo dalka aan lagu tilmaami karin doorasho oo ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi karo qalalaaso siyaasadeed xasilooni darro iyo weliba nabadgelyo la'aan iyagoona xusay inaysan marnaba aqbali doonin boobka doorashooyinka golaha shacabka midooda musharaxiinta ayaa caddeeyey inay sii wadi doonaan kulamada wadatashiga oo ay la yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan si loo helo xal qaran oo dalka laga samata bixiyo halista ku soo food leh maamulka somalilan ayaa ku eedeeyey puntland in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka waddo magaalada buu-hoodle ee xarunta gobolka cayn ayna ciidamo cusub keentay buu-hoodle kuwaasi oo abuuri karo xaalad nabadgelyo darro taliyaha ciidanka somalilan ee aagga buu-hoodle saciid maxamed cali ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka mida puntland oo ka soo kicitimay magaalada garowe in ay khalqal ka wadaan magaalada buu-hoodle waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dad uu sheegay inay xasilooni darro wadaan isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan dadkaasi iyaga ah in loo sacabatumo degelyada ayaamahan waxaa ka jiray deegaanka buuq fara badan deegaankanuna deegaan u baahan buuq maaha dadka buuqa wadaana waa dad aan deegaanka waxba ugu filnayn ummadduna waxa soconaya ee ka soconaya deegaanka ciidamadan iyo dadkan socsoconaya waxay ku kicinayaan xaalad nabadgelyo darro deegaanka nabadgelyadiisu waa cidda gacanta ku haysa looma baahna qof meel ka yimid oo garowga ka yimid masaafada aynu isla ognahay soo maray waxaanu uga turannaa annagu dhibaatada ay qabaan inaanaan dhibaato ugu darin iyana waxaanu u sheegannaa deegaanka inay ka daayaan khalkhalka deegaankanu waa deegaan xasaasi ah kama ogolaananno nin aan waxba ka oolin inuu khalkhal ku abuuro shacabka deegaanka annagoo ku shaqaynanna rabitaanka shacabka ilaalinanna derisyada dhinacyada naga xiga waxaanu u sheegannaa dhammaan dadka maalin oo dhan miidhiyaha ka buuqaya
إن لجوا أن توبه وقام فرها بدن يكعين تن فرها بدن أن صعناين لوا من هدي لي سوي ماد وحانو فرنا إن يكتنا سلان وطران تيجان كي يدتك ينفتو ذبح آد بانو إلى علينا نا هدي كوا أن توبه ويانا وحانو نوشي قلنا ضدك أي برسو إنكو ده أيو ساري هين حاكشي ده إني كون توبان دي باطلا إنت كلسوني درك قبان أفرت عشاء يبوه اللي تشوغان برسو ده أيو سارن طيب بابورت ماشي وحاكي مسؤول أه تيغان كن سمال لن وحاكو مسؤول أه وسير قنبي ننكو أستيسان نبدوي نن آد أولا لنا يا تيغان كي يدرسي ده وي تدكونا وحال الجيران أيوه، إن الجيران ويان ما عاد بين نصيب الروطة، إنك استعبها كهل أبوه هلا، وسرقان بيعيدا كنا كمسؤول أمان كده، يحصلون تي سبع، عاد وحان وبا غيار أبوه هلا، نبتقلي وحال السيستم كده، نبتقلي هذا دمان، الكه يجمعها يعرف كوين اللي سوق جاية، لقنا ولا شقية. قولها أمان كي قرامد مدوبي أيا أعودي إن سدح بالأو كليا لغو كرديو هول قلك عيدة مدى عالمي يبدى الصوماليا اللغولاد دقالما يبرع بديدا كدي مركي دولد فدرال كاي دلبطي إن سيبوح داي أما مشو بيه دا قرال كاي صوت دياريسي دولد مرايكان كاي لغو أنسيحيي عد أغلبي يدله فرانسيسكا أيا كدي إن مدل لغو كرديو هول قلك أي آد أغو قابان تهي إن أي هول قلان او هول قلك اي كوه قاميان دلالك يوروب سيوان اكسان او اشاقه ايو اسلامر كاسين او ابور ايو فراق امني هسي اشي دولد دو سوماليا اي اكواد كيستي حقيق دا اه ان افر سن او حدير اه اي سن ويرر بور عدباده دا كدعين بدوين تهين ديا او لغو عدود داري كرو ان هول قلك اسي لسو قبا قبا ايو او قدن باين تينا داو ديال مداح دا سراء دلك اتو بيا اي احرى دمان دوكسية دا سراء كويا اللو اسمامو لدا يا عاصمدة دلك إتوبيا دولدة أياكو شكتاي سببتا إن أرديدة أي دادك بيريلي دا أه أياكو مقان صفكو هوري أي دقالك كدنكا كوح دا تي بي ألف أغا عاويان غوصو شادة دلقيادة وزيرك وحبرشادة إتوبيا أيا شكتاي إن دوكسيادة سراء أي حرنان دونان مدو هال إسبوعة أو كبلابان أي سو إسنين تسو سعوتو إن كستو وح علادة هايسان كجرين دولد ديگان كسومالي دا دلكاسي إتوبيا هدنا حفيزك وحبرشادة ديگان کا سومالي دا ايا شيغين دوكسية دا سراء اي ديگان کا اي حرنان ايان مدد سي اسبوعا سلوغوهو غان سمو امر کا وزارة دا وحبرشادة اهير فدرال عبدالقادر معلن شكري اوه وزير كوحوغين کا حفيزك وحبرشادة دولد ديگان کا ايا تلمامي ما داما قبل کو ايسان كجرين بيرب بدن مدد سي ارديد ديگان کا اينا اي كاقب قادن دونان اولولو اي وزارة دا بلابي سو سيدا ديك شوبيد اي وليبا إن نياد أهان لتاقيرو دقال كعيدة مدى دل كاسي إتوبيا يغسو هرجودان أرورك تي بي ألف إن تاس أيانو كسو قبا قبينينا داوضيال موقال كانت كداوينيسين وراركي أغودن بيهي سوماليا إيا عالمك تن إيا إنتا أنو داوضيال ديبوغو كل مدونا موقال لكالي وحانو إمن كيدين كغتغينا سيداس إيو نبد جيليو